magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda deegaanka Soomaalida dhalinyarada ururka samafalka ee Jigjiga Community Development Foundation ayaa dad tiradoodu dhantahay 100 qoys u qaybiyay raashinka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira bariis, timir iyo waliba caagada saliida. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka Cali Maxamed Abqaal. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Abqaal, gudoomiyaha hay'adda samafalka ee Jigjiga Community Development Foundation. Marka ugu horreysa Ilaahay mahad iskale, annagoo ah ururka dhalinyarada ee Jigjiga Community Development Foundation ayaa saaka waxaa noo suurta gashay inaan gaarsiino 100 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar bisha Ramadaan barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman. Waxaa u mahad celinayaa walaalihii maadaartay nagu garab istaagay, gaar ahaan guddiga talawadaag oo dal iyo dibad ka dhisan, iyo qurbajoog iyo ganacsato cid walba oo ka qayb qaatay. Waan u mahad celinayaa, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo awood leh ama walaalaheed wax tari karta inay soo gaarsiiyaan dadka baahan iyo agoomada barnaamijka Afurna ay ka qayb qaataan, dadkoodana ay afuriyaan bisha barakeysan fadligeeda. Waad mahadsantihin. Maanta oo bisha Ramadaan tahay 11, waxaan deeq raashin soo gaarsiinay dadka agoonta iyo masaakiinta isugu jira oo 100 qoysa. Marka horeysa waxaan mahadcelinayaa Ilaahay Qaadir Raxmaan, marka labaadna waxaan mahadcelinayaa qurbajoogtii ka qayb qaadatay raashinka, gaar ahaana ururka talawadaag. Waxaan leeyahay waa maalin adag maadaama Ramadaan wajigii saddexaad gashay. Ilaahay miisaanka xasanka hadii ugu daro. Waxaa dadkaas masaakiinta ee aad u liitay ee abaaraha iyo masiibooyinka sanadka guud ahaan deegaanka saameeyay, gaar ahaana dadka caasimada ku dhaqnaa oo masaakiin iyo agoon ahaa, aad iyo aad baa lagu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Inshaallah noqonna maysa markii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadanta gurmadka la soo wado. Geesta kale waxaa iyaguna ka dareen celiya dadkii deeqda la soo gaarsiiyey. Waxayna u mahadnaqeen dhalinyarada soo gaarsiisay iyo weliba sidoo kale dadkii ka soo qayb qaatay. Aniga oo magacaygu Cabdi Dayib oo Xasan uu yahay, waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyaradan na soo gaarsiisay bishan barakeysan ee Ramadaan raashinaha aad arkaysaan ee kuwada dul fadhino, gaar ahaan qabaalaha 16-aad noogu keentay meeshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana ciddii u soo dhiibtay mahadiyaha ka gaadho, iyagana jannada firdowsa Allaha ka waraabiyo bisha Ramadaan barakadeedana wayna nasiiyeen, ajirgeedii iyo xasanaadkeedana Ilaahu kasuna ka nusqaaminina Ilaahu sii annagana intifaac dhama baraka leh Ilaahay ha nooga dhigo. Iyada oo lagu jira bishii ugu barakada badnayd dhalinyarada isxilqaantay ee dadka dhammaan siisay raashinka, waan u mahadnaqaynaa da'yartaa iyadoo isxilqaantay ee isu soo abaabushay inay walaalahooda baahan la qaybsadaan oo ay baahi tiraan, iyagana ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo, intii u soo dhiibtayna Allaha ka ajir siiyo. Maryama Cali Maxamed, qabaalaha 2012-aad, 16-aad, 16-aad, ciddii noo keentay ee nagu sadaqaysatay ee na siisay cimrigeeda Allaha dheereeyo, talabaad ee na gaadhsiisay ee gacantana soo qabatay Allaha ku xujisiiyo, barbaar caafimaad qabto cimrigeeda Allah kor ka dhiga, Allah idinka dhigo, idam Allah idamka Rasuulka Nabiga fadligiisa hooyo Faatixa. Waan ugu mahadcelinay ee Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, oo Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, oo Ilaahay dambigeeda iyo kii waalidkeeda ha ku dhaafo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Ninkii oo bil Ramadaan oo ajri leh oo fadiila leh oo loo ooman yahay oo loo baahan yahay oon koobsan kara la muudsan karay oo ay koombadii bariiska ahayd 100 riyaal tahay, cimrigiina Allah ha dheereeyo, cimrigiina Allah ha dheereeyo, cimrigiina Allah ha dheereeyo, kana siiyey, ka soo bixiyey, hanoo yeeday intaba hooyo barbaar sidaad indigiina Allaha dheereeyo. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.